marka wanka u horeeya aniga caawa ku yaboohaya ducaana caawa idinkan idin weydiinayaa bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaa maan idinka codsanaya waxa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen eray odhan jireenoo caamadeen caadi u ah allaha aqbalo ha samaato ha la helo bay odhan jireen wixii ay aada u adkaynayaan ha samaato oo ha la helo eraygii bay ku celceliyeen kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad halkan iminka la idhaa ama soomaalida etoobiya ay degto laba sheekh oo ay walaalahaayeen oo midna sheekh cali dirir la odhanaya midna sheekh cabdiraxmaan dirir ayuu dumarkoodii soo dumaalay labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo aadan la yidhaahdo isku filaan aanu nahay sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban inuu waxna abti u yahay waxna dhalay waxna adeer u yahay inuu u bilaabo qur-aanka una dhammeeyo aniguna kuwaasaan ka mid ahaa kutubta yaryarna u dhammeeyo laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay raggii way kala shaqo tegeen wax dabadda tegey wax meelaha kala galay anigaa xokaynu noqday markaa adeegaan u ahaa waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anigu oo uu ka mid yahay mararka qaarkood in raashinka u kariyo aayada oo joogta wuxuu aad iyo aad u jeclaa inaan diinta barto isagaana ii dhigi jiray qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba ilaa 4-5 fan isagaa ii dhigay dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay magaalada Ceergaabo ayaa nin dhakhtar oo wadaada wuxuu tijaabiyey reerkooda inuu ku tijaabiyo masaladatan reerkoodii buu u tegey dabeetana wuxuu yidhi waxaan rabaa reerka waxa faqiir ku jiro oo dhan inay liis garaysaan reerka wixii baadiye deganaya wixii oo dhan baa la soo qoray waxa laaliya waxay fuqaro lahaayeen baa la liis garay wixii zaka bixin karana ay sheegay buu yidhi dabeetana zakadu isku dayay inuu ka ururiyo soo ururiyo odayaal buu sameeyey zakada ururiya dabeetana sanadba qayb faqriga ka saaraa qaybtu sanadkan zakada siinaya wuxuu ku tala jiraa sanadka dambe inay heli zaka bixiyaan ma aha laba neefiya intaan maahay wuxuu siinaya xoolo zaka goysa waqti yar markuu waday reerkooda kuma jirin qof faqiiri dhammaantood waxay noqdeen dad zaka wada bixiya reeraha kale hadda zakada siiya reeraha kale Soomaaliyeed ee hadda zakada siiya